nin dhakorkiisa biyo kama hakrado baanta waxaynu taaganahay dalkeenii abaar iyo odolonu ka dhacay markaa ruux waliba nin ayduu ku jira kuma soo dhaafaba sabaaruhu tirahaade qof waliba wuxuu karahayay rag iyo dumar wuu la soo diyaar garoobay inuu ku gargaaro oo hawsha kaga qayb qaato dowladdu fadhigay uga kacday way u damqatay waayo nin ayntu ku jira kuma soo dhaafabaa la yidhi waa maqlayseen gurmadka ay samaysay waa maqlayseen in loo diyaar gareeway waa $100 million baa qaranta la ururin karaa haddii aynu suuqa gooyaal dhigno aynu dad walaalayaan u dhaxayo nahay inagu afadhee ka kacno wixii lagu gargaarilaa dadkan ee lagaga bixilaa abaarta hadday daba dheeraato oo dadka ruux walba $1 haddaad karta ku rid haddaad laba karta ku rid way kaasii horeysaa marka hore qashada ilaahay baad siinaysay meel waxba ka lumahayn marka labaad walaalkaaga maqtay ayaad ku gargaartay waa inaynu damqannaa waa dad jiirku inoogu yaallo waa somalilan waa dad dhiig inaga dhexeeyo dhalasha inaga dhaxayso oo walaalnimo inaga dhaxayso oo cabuudar idinka dhaxayso kolka iyagu shub yar ahaan maxaad adiga noloshaada maxay taraysaa sidaa daraaddeed waa barnaamijkana murtida maanta waxaynu kaga hadlaynaa oo aynu ku guubaabinaynaa dadkaa gubtay abaaruhu ku dhaceen intii gargaartay ilaha gargaara baynu leenahay dowladda wasiirada madaxweynaha iyo intaan allaha gargaara baan leenaho ilaahay taka saa siiyo dadweynahana waxaanu leenahay fadhiga ka kaca fadhima yaallo waa in loo gurmadaa dadkaasi waa inaynu fadhiga ka kacnaa oo u gurmanaa barnaamijkeena murtida maantana halkaa aynoo joogo